waa transport aan qalbi vibration wadanka dikeeda ma jirto gaari unbaa kaxaysanaysaan baa walaal lala maraysaa waka siyaasaddii wadanka waxay ku dambaysay gaari bala muraayad ah bala tariig ah bala buraan muraayahaad ah war iska ilaaliya gaari waa bala muraayad ah allah kariim duu ayuwa seeba wanagana dhexiyay wan dhameeyay.